فتلقى آدم نبي آدم وحاء لكل ماي من ربه كلمات إلهي سوحا وكلكل ما إريه فتاب عليه إلهي بنبي آدم كتوبة أقبلي إنه إلهي هو التواب الرحيم وكتوبة أضامها آدوغا أقبله ونن حريص بضن قلنا وحا نندبو إلهي اهبطوا كدقا منها تنذا حق هذا جميعا لذين كودران فإما يأتينكم مني هديو ذي ما دا حقيقة هدى هنون حقيقة كي ما هدو ذي سوقارو فمن تبع قفك الراعة أما عد الراعة هدايا هنون كيقة فلا خوف عليهم عبسيدو شودا ما يهانين ولا هم يحزنون من مرقون إياه والذين كفروا كوة قالوا بي وكذبوا بآياتنا آياتها يقنا بينيي أولئك أصحاب النار كواس النار أي لساحبهن هم فيها خالدون نار تانا ويكواريا آياتها سوحي قبقبويهن قصة النبي آدم عليه السلام إلها يكور لما يبنى آدم كان هلقى وكصفر عمي إنو يهاي آبه بشر كأي حواء لبدا والد بكصفر عمي بنى آدم لكن متى الله باشوا أنا بين فكرة دقالك وقبي دارون لأوران تري أوران يستدد كداير بكيم وملك الدع شرفتي بنى آدم كملك الدع أيه عطينا سنة شهل قولي عطينا سنة كيف إنه كل عين نبي آدم الله وصاه شيء كيف كاي سجاهي وحوي جيت كي وعناي جيت كوا لودي ذي وعناي أبرك هالك أو حكم وقنا يلا بدو ذوين وضعناه كسوين كقار كود بعيد هذا حوا سبب وهاي نبي آدم إنه كيف كان قاله قرانكم مشي يعني وأنا كيف لبدو ذي بعوض الصعود إلى هالحور فأزل لهما الشيطان لماذا ديبا كيف كوى كوى بعير توبت كان كروى كوى الشراء هاسنا وقصوين ككلا إسرائيليات كونه نبي آدم إلى هاي وحي وجود دقيق إنه توبت دوافتشي توبت دونا إلى هاي حقي سأيا أقبل كذا لجها له إلى هاي بقى كوافتشي مر لبعضك هأقبله لبعض والله وجود دري نبي آدم فتلقى آدم من ربه كلمات كلمة إلهي كلا كلمة إلهي سدان وطوبتك أنا سدان وطوبتك مرك كلمة دهان إلهي وكلا كلمة وأنا كلا كلمة وكلا كلمة يو الله أوهي بأيو سيو يلي سداس وأفكار الشايدة أفكار الشايدة اللي أفكارتين طوبت دكو بحيوه سداس مرك سودة باتنا إلهي كرهالي قليه سورة العراف بإلهي كحسي محي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين والنبي آدم يحواها الله وحنا إلهي ونفطه يدي وكحد قدمنا وكوقفنا حتى أننا نودن بالدافنة وأن نورنا حريسنا هو خسارة ونقون دونا الكاوحة كاقعد عذر دار إنا بحسو كنقر ودقف كايا إلهي إسكدا وإلهي وإنا أضامهم way ka saamaxaan waxay kugu leeyeen haddii qalad kaaga qarato dawladadan iyo dadan baa waxay isku dilaanun in cid qirata gafka wal udru inda al kiram maqbulu cid sharaf li nadur dar ka waqbasha marka hadii qofkaas uu raahdo gafkayga waa qirtay raali galin baan ka bixiyay ilaahayna uu ka aqbalaa damuun oo ka aqbalaya laakiin qofku marku nagta xarfi yiraado iyo toobadna laga aqbalay ma dadku waxoodi way ka doonayaan dagaal baan ka bilaabnay فكرته وايد تسوي فتلقى آدم من ربه كلمات كلمة لهاس هل كان إلهي وكو أماني ألا بحيي وأفكر الشدة توبلة وحول بأفكر الشي إلي الكادوني سينا توبتك أنت كلمة لها إلهي وتوبت دكو أقبله آيات آين وخرنا بها كمدة سورة العراف يا بهني هو يدين أي إلهي وتوبتك أنا سبحانه وتعالى hamiga iyo murugada iyo musibada kugu dhacda waxyaabo ilaahay ku dul kaaga dul qaadana waxa kamid ama ducooyinka mustajaabka tii uu akhriyay nabi yunus maxay la ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin quraanku sagaas fasiraya
إلهي بك توبد أقبلي اسم هذا إلهي وحكم إذا التواب الرحيم أدب توبد وأقبله عدك لك ما أقبلي ستوبد ومن يغفر الذنوب إلا الله قال هذا وحي كور وريغان من كبوابك أهي كنيسة ذا جوغي إذا دنبغي نقل نافيا هاتوا سكوك الغفران بل جوانا ذي دنب نافك كان العكت أنك قات دنب وشيغا ينددك دنب إلهي وبعد نافي سبحانه وتعالى اسم هذا إلهينا ووحي كصار وراء قرآنك أي حديثك صحيحة وحن مركز أن علماء السويديين يقول سكودين كتشوابا سواشا ملايكة إلهي ويديين أي لا ذا نتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء أنا هذا مكان إلهي وكان هذا وأبو ريق وقفية marka dambiga uu galayo qofku Ilaahay uu kari karo inuu ka badaayo sida malaa'ikta uu ka dhiga dad dhowrsoon oo aan gafayn xikmada ku jira maxay ibn qayyim rahimahullah raga u baxay uu ka mid yahay jawaabta waxyaaba xikmada ku jira waxa ka mid ah gafaf kara inuu galayno inuu Ilaahay jecel yahay horta toobada cida toobad keenta inna allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin wixii Ilaahay uu jecel yahay xikmadu baa ku jira addoomaha ilaahay wuxuu ugu yeeray dulqaad ayuu ugu yeeray isaafiya buu raay soo dulqaad oo isa saamaxa marka xikmadiisu waxay kaantay de wixii isagu ugu yeeray addoomaha inuu isaguna uga horeeyo oo kala duuri isaafiya de isaga inuu caafiyo dambiga iska dhaafay isaga inuu dhaafo xikmadaha waxa kamid ilaahay wuxuu leeyahay magacyaal al-ghafur al-afu al-halim at-tawwab taa waxay ku tacaluqaa waanu jiro wuxuu dhaafay iyo wuxuu caafiyay iyo wuxuu saamaxay waanu jiro wuxuu saamaxay hadaan inta dambiba jirinba markaas maada ilaahay tafsiirkeedii baa ka soo baxay halkaa iyo xaqiiqadii ay ka waramayeen waxa la garanayaa qadaaga iyo qadarka ilaahay inuu yahay mid taabagalan waxba soo celinay horu ilaahay uu sii qoray kaasi uu gafi doonaa qadarkiisaasi ma baaqanayo sidii buu qofku ku imanaya marka gafkaad ku dhacday wuxuu ka jawaabayaa qofku wuxuu ka jawaabayaa qadarki oo lagu cadeynayo in qadarka Ilaahay baaqanay in subhana wa taala gafka xikmadaha ku jira waxa kamida inuu garto adoonku inuu Ilaahay u baahan yahay adoon waliba markuu gaf ku dhaco marka hore dunuubtu qofka wuu umaman yahay wuu jecel yahay markuu dambiga ku dhaco wuu warwaraa wuu walaacaa wuu qiroodaa marka hareeruhu heega war xagaad baxsata wariya ka dhaafaya ku qariyaya ka saamax marka baahidi Ilaahay u baahnaabo adoon ayuu qiranaya halka uga muuqanaysa adoonku waxa uu garanaya naftiisu inay tahay mid dulmi ku dhacday oo baahan abu laka bi ni'mati wa abu laka bi dhanbi nicmada aad isiisaan qaranaya gafka aad aan kaa galay baa qaranaya waxyaabaha kamid ku jira waxa kamid ah dambiga aynu galayna xikmadaha ku jira iqaamatu xujjati cadlihi calaa cabdi markuu qofka jawaabi ku dhacdo ama dhibaato wuxuu ku isqiimeynayaa haddaanu been isu sheegayna wuxuu odhanayaa wallaahi waxaan adaa isugu wacnaa أن هذا مركي إلى هذا نسحبت ورمسي هذا نحقي نجا لعب سو كان عادو جينا قات كعادو إلى هذا يقول يكون هو من عندي أنفسك هذا بعد هذا نحقي نكتم مركا قف كويس قيمينا يا أو يحولنا يا والله وحن إن جيمي إن جاو الصبابة حكم هذا دب كتشرا وحكم هذا قف كو هدي ودم بكرد عيو تتك كلا أيا وسامح يايو wuxuu og yahay inay iyaguba saamaxaan inuu isagu jecel yahay marka wuxuu leeyahay maadaam adiguba aad jeceshahay dembigaaga inay kaa dhaafaan adiguna kooda dhaaf isla yaabkii baa meesha ka baxaya si kale haddii loo eego qofku hadduu cid gaf ka galo wuxuu ku dadaalayaa inuu saamaxo ilaan isaguba ilaahay buu saamaxaad ka doonayaa alaa tuxibuuna an yagfira allaahu lakum waxyaabaha xikmadaha ku jira waxa ka mid ah isla weynaan maayo qofki
طاعتيسا يا وحا وصمينا يا خيرا لو وينان ميسو مركو سمير قبطو فكريو وحو لا وكاسات سميس وكاسات سميس وكاسات سميس هدي لي سمي سام شركا يا خير كاغا دم حي كتريس حبا كتري ميس استادر تيد بان نبي عليه الصلاه والسلام وحولي لو لم تذنبوا لخفت عليكم ما هو اشد من ذلك العجب ديت كنوا سوغنيا هدي ايدان دبي كدعاين بلايا كسي درن بابان ادين كعبسنايو اكبرك ويسلا كبر الهيدان لكن قف كل بدي بو سمي سام يا وخرن يا وخا سميساي با دنبغنا كبدان وحو غرن يا قف النشا يعرف بالضي ديبالايدا سيغا عكسيسا لاغو غرتا وا حكمتها الفرق بين الفرق بين الطاعه والمعصيه حمانته اوليهي معصيه دي دنبغو اي لادا وحا لاغو غرن كرا طاعه سمينيس طاعت وناك بي لادهي أبال مرين بي لادهي تكنان شاي لادهي وحلقو قران كرام تقفكو مركو حمان تأركي أما كل عو عمر بن الخطاب رضي الله عنه وحوها وحولها الله كرها للنقضاء إسلامك وحا بربرين يا أمر الله يا أبا إذا نشأ في الإسلام من لا يعرف الجاهلية مركو إسلامك كبر بارقفان جاهلية ده يا الدين لأنت يا حمانت أي لا ذا قفا وحبك الجراني مركو الدين تم كبر بارو أي الله يا الله أنا قل لكن جاهلية ذا يا عيبه ذا يا حمانت هذا صامرنا مع أنك إسلام كان الجراني مرك الدم بيجا حكمة ذا كتر تاو حوي طاع عدم عن كذا تكون جراني زاد دلاد يد بقف كأم خلا يرى عيال لماذا يها والله إلا هاي دي الدم بيها ذي يا صامري مرك الدنب لا لص هذا القاضي مركو هجاجة لا لص هذا القاضي حنا والفيلم كان نجا قالك سو جبناه تيجني ما نقل إن مجبنينه أدري نقدها نشوف هذه هو راه هذا إسلامه وما خير كسب بيرين خطا تلا دقلا يوح ثان نجا كسو جبناه قد أبو أرهنا هران وصامرنا وحات جيجس لكن كيان حمان تصور رجيم كيو اللعيس ولا أنو أن كسو دول بودي مرحلة داسة بلينا تجابيان رضاه aan sida daraadeed ba waxay oran jireen culimada qaar kamid ah aqrabu an-nas bil aafat aktharuhum aafat afwan macna waxay aqrafu an-nas bil aafat aktharuhum aafat dadka ugu yaqaan masiibooyinka iyo aafada waa kuwa ugu aafa badan laakiin kala xabka ma yaqaan waxaa duruubta ku jira marka aad adigu dambigaaga eegto dadka ceeboda ku mashquuli mays wax xikmadaha ku jiray kamid wubalam lima shagala aybuhu an uyubi an-nas oo adigu ba kanaad leedo siduu nabigu walaha calayhi salaatu wasalaam aniga agtayda dadka ku soo qaadina aniguba ka iyo kaale waxa runtii halka ka muuqanayo kale idha waqa'a fi dhanb shahida nafsuhu mithla ikhwanihi al-khati'in marku qafka ku dhaco walaalihiisa kala uu garaabaya wuxuu leeyahay war qofkii aad dhaliilaysay shaw wixaad ku dhaliilaysay baa ilaahay kugu salladayba marka wuxuu oranayaa walaal hebalkaas musiiba baa heshay bal ilaahay ka magagal sidaa daraaddeed bay haboon tahay qofka inaan lagu diganin wixii balaayaha ku dhaca ilaahay inuu ka saaro baa loo baryaa bisada waxyaabaha bacdu salaf waxay leeyihiin malaa'igtu markay nabi aadam ku ceebeeyeen arintan ay idhaahdeen cid dhulka fasahaadinaysa oo dhiiga daadinaysa maxaad kaga abuureysa laba malag baaba la soo saarayba aayadka boqol meelaha markaynu marayno aynu arki doono haruut iyo maaruut la yiraahdo sixirka la barayo dadkii baa la yiri baro tijaabada bani aadamku u galaya gafafka bal la eego oo wama unzila ala almalakayn bi babila harut wa marut kaseen ku gaari doona dadka waxay arkeen ilba bani aadam hawsha ka soo gaadhay dambiga ayay arkeen malaa'igti intii ka dambaysay malaa'igtu way u garaabeen ilba aadam oo waxay yiraahdeen nimanka hawl ba haysta ama dadka hawl ba haysta waxay mudan yihiin ilaahay dabidhaaf loo weydiiyo الذين يحملون العرش ومن حوله
يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا نحي ليهين ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم وملائكة عرش الرحمن كسيدا تنبداف بإله إنه ويدين هول باه يستيل من بني آدم إلى أهودتك إيمانك لها قفية إلى أهودتك إيمانك لها قفية حكمة لها ساكو شراء تنبيق هذه يتشير أين كل عين أسرار تاس أما وحيابها ساكو شراء بإلين علماء حالك نوح وي أما واجب أين قفك تقدق وطوبتك يا رب هل كان إلى هؤلاء يهبطوا منها جميعا يقول الله الضياء أي ماذا قاركوذو حيلين آدم يحاوم باب الله الضياء شيطان بكم أجروا ومرك قاركود نوي دعلا جمع عين لا ولا الله سيبا مركا اي جمع لبدا قف جمع حنبارسين لادم يحا وامد بي اوتاغين او وخا كفرعميا وخان لا اركا فرها بدن دي مركا لبدود لا حد الهي وخا الكن كو جيرتو كلا الهي و هو شيغي ادويدا مركا اي تغان اني تجاوب مري دونان فيما ياتينكم مني هدى هنون بايدان إيمان دارا وحي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتبه هذه هنون كاسي ما دعده هنون كايق الراعبة عبسية مرغبة وان كتل قادة وأولياء إلهي وحمرك هل كان كموقنا إياه تشابه ذي بني آدم كمرا يعني انتنا الدوية ذي تشوغان إلهي وعبادة السنة يعني راعد شرعيقا كميدا شرعيقا الدين تسماوي إلهي وصوت تشيني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا راعه تحسين فائده ينبضن بيلاوضا مدى وهر ريسا وفريضة شرعية وضرورة بشرية إن الدين السماوي قيل هاي ونسيه وحي قرآني حديث برا عنه كوا هرين لقوا أدون صدي نغن الله إن لقوا أدون صدي وفرغ ورينو بهرنا أيضا دليل كعقلي نسا سو شيغي دليل كنقلي نسا سو شيغي عقلي قاقو ساسو كو شيغي مركو صحي شرعي ونسي دا سو شيغي فائده إنك كتلنا وحا ugu horeeya diirta sharci cid ku sameeyso waxa ugu wanaagsan daacid ay ku abuurto wax walba cid ay sameeyso ayaa macluumaadka ugu wanaagsan ka bixisay sida loo wadaayo alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir cid abuuray miyaanu ilaahay aqoonin wuu yaqaanaa waxa wadaaya sharciga ilaahay u nasiyo waa ka lagu badbaadayo ee maanta musiibada faraha badan ay na haysataa aynu kaga bixi karayno فإذن كتير روح كمدة وتشخيص للداء والدواء عذر هذا ما أنت عالم كايستي برشدة شرع جاسو شيء كرية دواء نوى بربر تالا مركز ذلك مسلمين تاه شرع الراعة إلى هاي وحك كرية لا دلجة إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين نبي محمد صلى الله عليه وسلم كتاب القرآن كاي سنة الرسول راعي الدودة إلهي أمدها قاربه كشرفية كوة ديدينة وكدو اللينة مركا عيسيقا مسلم كوحو كتيرا قلبا انتا اي راعان أمودوين كتابك فايدوين كتيرا وحكمي دا أخلاق دا واناكسان وحلقها لأون ديمها السماوية قرآن كنسوا ختمي الدنيا دو مانتا وحي لوارتي أخلاق لآن وحو البقالة دا انتجابين نبايد هذا نحن مركا سيقولونو قدعه أخلاق قرحسة أمد أو واناكسان دين تأيي وحي قاسر لقيه ليه وحي أباه لقيه ليه وحكا ميدا عذابا لقبت باديا وشنا إلهي بألقوه ليه وحي قانين رعنه أو إن حكومه أو إن حاكم كرنقا نكي إنك لحكومي فإذا إن كي كميت سعادة الدارين لقيه ليه الدنيا دا نوال لقول ليبانا وحي قانين لرعه أو لقول نستاه أو نرورين حريس با لقيه ليه آخرانا شنا لقوه ليه فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى سورة الضحى قفك هنون كي قرع فلا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة الدنيا ذا نقول در ريسان مايو آخرنا الدنيا ذا نلومي مايو آخرنا نقول در ريسان مايو السعادة هلا يا الله بضب هل كان إلى هاي وحول عبسي إيا مروغة كمان عيس عبسي ذا إيا مروغة ذا إيا عيلك إيا عيليري واك قال ذا هايست الدين لا أنت كايست ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا استا إلهي وكقور من سبحانه وتعالى هلكا سيدا دراديد النبي ودردارن كيسي ودنبي عليه الصلاة والسلام وحلها عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواج
waxyiga haysta oo gowstambeedka dhiga. Maanta muslimka waxa dulliga ugu wacan iyo cadowga ka adkaada iyo guuldarada waa diinta ilaahay ku dhaqankeedii ay ka tageen. Sidaa ilaahay baa uhi waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yaa bani israa'iila buu ilaahay, reer bani israa'iilow udkuruu nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo aan idi siiyey, wa awfuu bicahdii, ballantaydana dhammaystira, uufi bicahdii kum aniguna ballantiinnaan dhammaystiri, wa iyaaya farhabuun anigoo keliya iga cabsada, wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, qur'aankanaan soo dejiye nebi maxamed u keenay, musaddiqan limaa macakum, isagoo rumaynaya oo waafaqsan kutubta haysataan, walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin bihi, cidda ugu horeysa ka gaalowda, walaa tashtaruu biaayaati, aayadahaygana ha ku iibsanina thamanan qaliilan lacag yar, wa iyaaya fattaquuni aniga oo keliya iga cabsada, walaa talbisuu lxaqa, xaqa ha ku dheehina oo ha ku khaldina oo ha ku darina, bilbaadili waxa burayn waxba ka jirina baadilka ah, wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum taclamuun idinkoo garanaya. Ilaa 14 meelood ayaa ereyga yaa bani israa'iila soo noqonaya, isagoo yaa wato majruura ama mansuuba, meel quluu marfuuc lahay ayuu marfuuc noqonaya, oo markaa banuu israa'iila uu noqonaya. Inta kale waa bani israa'iila. Waxa markaa halkaa aad ka arkaysaa qisadaas inay tahay qisada ugu badan ee ilaahay uu soo celceliyo qisada ummadaha marka la eego. Qisooyinka mu'miniintu ay leeyihiin aad bay u soo noqnoqdaan, laakiin ummadaha shisheeye qisada ugu badan ee soo noqota weeye. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagana magaciisu 130 meelood buu taqriiban ku soo noqnoqon doonaa. Qisada xikmado badan baa ku jira bay leeyihiin culimadu. Xikmadaha sababta ilaahay u soo celcelinayo xikmado badan baa ku jira. Xikmadahaasoo ay ka mid yihiin horta intaynaan taa gaarin Israa'iil, Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay waa Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay weeye Israa'iil. Waxaana weeye Yacquub, taana waxaa caddaynaya xadiidka saxiixa ah oo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi koox reer banu Israa'iila, markaa wuxuu u weydiiyey, wuxuu ku yidhi aabihiin sawmu ahayn Yacquub? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaa Yacquub baa Israa'iila, intii ka faracnaydna waa reer banu Israa'iil. Sababaha loo soo celceliya waxaa ka mid ah siduu qur-aanku uga warramayaabaa kala duwan, oo mararka qaarkood wuu ammaanayaa, mararka qaarkood wuu eedaynayaa, bal tafaasiisha dariska maynu ku arki insha allah. وهذا ما أقوله وأستغفر الله والله سبحانه وتعالى أعلم. يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، qisada reer banu Israa'iil aad inoogu soo noqnoqotay. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin qisadaas sida ilaahay uu nimankan u sharxay aada kala duwan, marintoodii wanaagsanayd buu ammaanay. walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin calaa alcaalamiin suuratu dukhaan, wafadalnaahum calaa alcaalamiin suuratu aljaafiya. Xaaladahaas waa xaaladaha wanaagoodii la sheegayabaah. Mararka qaarkoodna qur-aanku ceebta iyo eedaha ay lahaayeen buu soo celceliyaa sheegaa. waid ta'adana rabbuka layabcathanna calayhim ilaa yawmi alqiyaamati man yasuumuhum suua alcadaab ina rabbaka lasariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. taasina markaa waxay tilmaamaysaa intoodii xumayd oo qur-aanku uu caddaynayo. marka waa sababaha keenaya in la soo celceliyo. dadka reer banu Israa'iil noocyay ahaayeen, noocyadoodaas waxaa ka mid ahaa a'imo wanaagsan oo hoggaamintooda ay fiicnayd, sida nebi Sulaymaan oo kale, qisadiisii waa haynaa. ninkii Qaaruun oo kale, isagana hoggaamintiisa xumayd, qisadiisii isagana waa ka waramaysa. waxyaabaha loo soo celceliyay waxaa ka mid ah nimankani
waxay ahaa nimanka keliya ee jasiirata alcarab ku nool gaalada ee kitaabna hayay. kitaabkii hayeenna way ka been sheegeen, markhaati bay ahaayeen, markhaatigii bay ka been sheegeen. marka intaasoo aayadood baa soo noqonaysa la faraya, ilaahay wuxuu faraya inay caddeeyaan markhaatiga. nebigay markhaati ka ahaayeen oo qur-aanka kariimka ah oo waqtigu soo baxayo meeshu ka soo baxayo markhaatigaa ku bakhaylinaye oo amaanadaha khiyaamaynine caddeeya baa la leeyahay. mar kale qur-aanku waxa uu xusaa ceebaha reer banu israa'iil oo aada u fara badan aynu mar gaara tilmaami doonno insha allahu sawirkooda. banu israa'iil fi lqur'aan aw ilyahuudu fi lqur'aan, yahuuddu muuqaalkay ku leeyihiin qur-aanka, bal aayaad baynu sardin doonaa mar insha allah, ama kaxayn doonaa. waaye ilaahay wuu yeedhay nimankaasoo, yaa bani israa'iil udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum, waxyaabaa la faraya, waxyaabana waa loo diidaya. arrimo badan baa halkan isdaba socda. waxaa kaloo midka meesha ku jiraa uu yahay reer banu israa'iil haddii mar la doortay intaa kadib lana lacdalay, mu'miniintiinnu haddaa ammaanan tihiin oo ilaahay idin doortay oo samaysaan wixii reer banu israa'iil, idinkana waa laydin nacdali. ma jiro qolonimadooda ilaahay uu ku qadariyo, laakiin ilaahay addoommaha wuxuu ku qadariyaa qiyamay leeyihiin iyo tilmaan wanaagsan iyo sida ilaahay u adeecaan subxaana wa tacaala. iyaguba marbay ahaayeen kuwa ilaahay u doorto, haddana malcuuniin bay ku dambeeyeen. ummadanna ilaahay wuxuu tilmaamay inay yihiin ummadaha kuwa ugu khayr badan. khayriyadaas waxa ay ku khayr bateen haddii laga waayana sida reer banu israa'iil unbay noqonayaan. marka midhka la eegayaa waa sifaatka wanaagsan iyo sifaatka xun. sifaatkaa wanaagsan raaca, kuwa reer banu israa'iil xunna iska ilaaliya. idan markaa safxadaha ama xaashiyaha taariikhdu ma daaimto joogto ma noqoto, isbeddelka ayaa ammaanta iyo eedda labaduba ay la socdaan. wax ku qaado weeye, raggaasaa nolosha kaaga horreeyey, waxaasay mareenay ku ceeboobeen, ha ku fashilmin, ka digtoonow. nicmadaydii xusa baa ilaahay wuli aan idiin nicmeeyey. udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum, dadku waa laba qaybood bay yidhahaan culimadu iyagoo dhandhansanaya aayadaha, cabiidu nicam wa cabiidu lmuncim. cabiidu nicam, dad addoomo u ah nicmada iyo adduunyada, kuwa luqadoodaa lagula hadlo waa reer banu israa'iil oo nicmada xusa baa leeyahay. ilaa maalkunba yaqaanaano bahasha si afkaranayaane. marka bahashaa eegtaan dee ilaahay bixiyeyna garta, taasaa la yidhi sii mara, taasay fahmayaan. cabiidu lmuncim, ilaaha muncimkaa dadka yaqaanana waa mu'miniinta dhabta ah. ilaahay wuxuu yihi fadkuruunii adkurkum, aniga ixusa, ana waan idin xusa. iyaga toos baa la ilaahay ixusa, ilaahay baa yaqaanaa subxaana wa tacaala, adduunyada ma yaqaanaan. nicmatii idaafadaas waxay tilmaamaysaa wax kasta oo nicmaha macnaha waa mufradun mudaafun limacrifatin yacumu fi cilmi alcarabiya. mufradka haddii lagu xidho loo nisbeeyo ismi macrifo ah, caam buu faa'iideeya. nicmatii waa nicmadaydoo dhan weeye, wax kasta oo aada hesho ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. qur-aanku ku caddeeyey wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, nicmooyinka ilaahay aad bay u fara badan yihiin. nicmatii allatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun, cahdigayga oofi annakiinaan oofin. ilaahay waxbaa la kala iibsadaa, addoommuhu ilaahay waxbay ka iibsanayaan oo wixii ku qaaliyay bixinayaan, nafta iyo maalka iyo xoogga iyo cilmiga iyo waqtiga ayay bixinayaan, ilaahayna waxay ku farxaan oo janno abuu siinaya. marka cahdiga ilaahay haddii laydhi fuliya reer banu israa'iil, innagana fuliya baa laydin leeyahay. cahdigaasi waa caalamkii caalamul dhar la odhan jiray, intaan adduunyada loo soo bixin buu ilaahay ballan ka qaaday dadka khalqiga. alastu birabbikum, soo rabbigiinni mayhi, waynu wada qirnay. kii ballantaa ka baxaa dee waa beenaale ilaahay ku buriyey ballankii iyo cahdigii. cahdigaasi waa ka rusushu ka qaaday, waa ka kutubtu ay naga qaadayso. marka sidaa loo yidhi ballanta ilaahay fuliyo in diintiisa la raaco reer banu israa'iil, innagana waa laynaga doonayaa. cabsidu waxay ku habboontay halkeeda in la dhigo, wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun. taqwada iyo rahbada iyo qiimaha badani waa ilaahay laga cabsada subxaana wa tacaala.
cabsida ilaahay laga cabsadaa waa mid maca jacaylah, cabsida ummadaha kale laga cabsadaana waa mid macal karaahiya iyo nacayba. ilaahay adigoo ka cabsanaya ayaad weynaynaysaa, ood qadarinaysaa, ood ku jeceshaa. haddaad nin madaxa ka cabsanaysa ama bahal ka cabsanaysana waa mid macal karaahiya iyo nacdal baa la socod, waaba ku dhibeeyaa ku dhaafiyaad leeda. marka waa cabsi gaar ah oo horumar lagu helo. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به. أمرك إلى هاي السيئة وحويا توراة بايدين كلا إيدي سيئة قرآن باك دبي وكانما كأينو هاينو رمي يبو إلى هاي كو أدوست نبي محمد نوح عليه الصلاة والسلام هدي نبي موسى إيمان لها أما الرسول ما أنت أتشوق لها وما يسورة قشان إنه أنيغا إرمي يبو يان إنه أنيغا إرمي يان با واجب كنو قلن هاي هير بنو إسرائيل نساسا كواجبة marka waxa halkaa ka cad qur'aanku inuu nasakhay kutubtii hore muhaiminan calay kutubtii hore uu nasakhay marka inay raacaan maanta tawraad baanu raacaynaa iyo injiil baanu raacaynaa iyo maanta waxaynu adduunyada ka maqlaynaa diimaha saaxiiba laga dhigayaayo lakum diinukum waliya diin qolo waliba kooda iska haysanaysaado musaaxabatu ladyaan marka taasi waxa weeyaan atalbisuuna alxaqa bilbaatil waa inaga arki doona وحوين لما معكم ولا تكونوا أول كافر به كوهر أمد أوهر ريسا كقال وذها النقنين وميال لقى فهم يا مفهوم لها بين يعني علماء التفسير معنوه ما ها كأدن بيا كقال وذها النقضة وحوين إذك أوهر هيا إلا شيء قد أقوان الله هذا هاي حق نمديسا وإن أددك أدوك أوهر ريسا عيب بيدين كنت هاي إذن كوغرانا يا حق نمد القرآن كي رسولك إنا ديدان ma dadkaba ugu dambaysaan ugu horeeya waxyaabuhu ilaahay reer banu israa'iil u diiday innagana aan layno ogolayn waxa ka mid ah walaa tashtaruu bi aayaati thamanan qaliila aayadaha ilaahay lacag yar ku iibsanina qul mataacu dunyaa qaliil adduunyada geligaada alaabteedu iska yarta marka haddaad tidhaahdo aayad ka mid aayadaha ilaahay baan ku iibsanayaa si aan kursi u helo ama maal u helo ama magac u helo manfaca dunyan si aan u helo aayad baan ka tanaasulayaa oon ka tegayaa ama qarinayaa waa iska qaliil waxaada shayba waa qaliil marka tanaasulka diinta ilaahay laga tanaasulo ayuu noqonayaa iibka aayaduhu diinta ilaahay xaq ahayd iyo markhaatigii la caddayn lahaa oo la qariyo taasaa waxay tahay iibka aayadaha ilaahay la iibsaday wadaadadii reer banu israa'iilna caamada kuwooda madaxda ah iyo maalqabeenku waxay odhan jireen waxaa ma karaynee ka warrama haddaa qiiluu samaysaan bal qiiluu baadhbaadha balaan isku noqonno waxbaa loo cantatabayaa waa iska sax weeye waa iska sax taasay ku socdeen walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila walaa talbisuu lxaqa bilbaadil wataktumuu lxaqa wa antum taclamuun waxyaabaha reer banu israa'iil loo diideen innagana laynoo ogolayn wey famaadaa bacda alxaqi ila adalaal xaqa wuxuuna ka dambeeya waa hallow adduunka waxaa lagu hayaa un xaq iyo baatil labada yamaad raacaysa ikhtiyaarka adigu ilaahay kusii ku eegaya marka cidda taqaana xaqa waajibka saarani waxa weeye inay xaqa caddeeyaan qawaacidka culimmadu ay in fara badan kusoo celceliyaan waxaa ka mid a wujuubu lbayaani waqti alxaaja in xaqa la caddeeyo waqtigiisa marka bayaankaasina laba noocba uu noqonayaayo bayaanu lqaali wa bayaanu lxaal bayaanu lqaal cilmigiioo loo baahan yahay qofka la weydiiyo cid kale la weydiiyaana aanay jirin oo loo baahan yahay waa bayaanulqaal qowlkii lagu yidhi in jawaabtiisii la bixiyo bayaanulxaalna uu jiraa xaaladda waqtigaa taagane hadday mudan tahay in wax laga yidhaahdo in iyadana wixii la caddeeyo xigmaddeedana la saaro oo waa ammaanada diinta weeye dunyada waxay leedahay ammaanadeeda in la guto ammaanada diintuna waa noocaas oo kale idan markaa madaxda muslimiinta iyo culimmadooda iyo muslimiinta guud ahaanba qof waliba xaqa inuu yidhaahdo kelmad buu ku leeyahay dee waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay munkarka qofkii qalbiga ka diidaya kii qowlka iyo kii ficilka iyo waa tii weeye waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah xaq iyo baadilka in laysdhex geliyo iyadoo xaqa la asturayo taa iminka aynu ka soo warramayna wey xaquna waa xaq sidiisu u mudan yahay walxaqu axaqu an yuqaal uu mudan yahay lagu dhawaaqo baadilkuna in dadka looga digo oo loo caddeeyaabuu mudan yahay marka in sawirkii baadilka xaqa loo egeysiiyo ama inay siman yihiin la sheego wax xaaraana weeye
ilaahayna u diiday subxaanahu wa tacaala reer banu israa'iil innagana aan la inaga ogolayn. Marka labada wawdaas cadafna way noqon kartaa, waawulmaciyana way noqon kartaa. macnaheedu waxa weeye walaa talbisu lxaqa walaa taktumu lxaqa, labada arrimoodba waa la diiday. Xaqiya baadilka ay isu egeysiinina ee kala saafoo kala saara. Tadamena nahyigaas wuu la socdaayo walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina. Labada arrimoodba waynu ku amrannahay, xaqa in la caddeeyo iyo xaqa baadilka in laga saaro. Wuu ka saaran yahay sidiisa in loo wado, waawulmaciyana way noqotay. Oo macnaheedu waxa weeye labada ha isku darina. Walaa taktumu lxaqa, aayadda qaybta hore walaa talbisu lxaqa wataktumu lxaqa wamaca kitmaanikum lilxaq, macnaha isku darina intoo xaqi iyo baadilkii isku egeysiisaan xaqa qarintiisiina ha raacinina. Labada arrimood ha isku darina. Mid kastaba ha la yidhaahda waxyaabuhu ilaahay ummaddaa u diiday wey. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaah, salaada oogo sakada bixiya, warkacuu tukada maca raakiciina dadka tukanaya la tukada, ataamuruuna annaasa bilbiri, dadka ma waxa faraysaan samaha iyo wanaagga, watansawna anfusakum naftiinnana waa ka ilaawaysaan oo waa ka dhaafaysaan, wa antum tatluuna alkitaaba idinkoo kitaabka akhriyaya, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn oo aydaan waxba garanayn reer banu israa'iilow, wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada gargaarsada oo kaashada, wa innahaa la kabiira, salaaduna way weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka alle isu dhul dhiga ee ilaahay isu miskiiniya ayuun bay u fududtahay. Alladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan, malaynaya bimacnaa yaqiinsan oo ku kalsoon, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay ilaahooda la kulmi doonaan aakhiro, wa annahum iyagu ilayhi raajicuun, ilaahay in loo celinayo oo alla la horgeynaya kuwa yaqiinsana ku kalsoon. Marka waxyaabaha waxaynu soo nidhi, wax kasta oo nimankaa lagala hadlay oo loo diiday waa laynoo diiday, wax kastoo la farayna waa la faray. Qur-aanku aayadahan sidan ka warramayaa, nimanka way ka sheekeeyeen saynu horaba usoo bandhignay, inu soo tilmaamaynay. Laakiin maa lahum wamaa calayhim, wixii ay ku gafeen iyo wixii ay wanaag lahaayeen labadaba innaguna sidaasaa laynoogala hadlaya. Salaada oogo sakada bixiya, aayadda waxay caddaysay diimaha sawaayigu inay leeyihiin, diimaha ilaahay uu soo dejinaya salaadna inay leeyihin, sakana leeyihin, labada way wada socdaan, salaada iyo sakadu. Waa xaqul badan wa xaqul maal, waa cibaado jidhka laga bixiyo salaadu, sakaduna waa cibaado maalka laga bixiyo. Naftiyo maalkaba waynu ku cibaadaysanaynaa, ilaahay ina siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Cibaadaduna waa mahadnaqa. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, warkacuu maca raakiciin, rukuuca dadka rukuuca iyo la rukuuca. Culimadu waxay leeyihiin waxa laga fahmayaa dadka tukanaya la tukada oo jamaca taga, dadka tukanaya la tukada oo kibir baa ku jira iyo isla weynaan oo annagu salaada iyadu waa noo gooniyo, dee wixii ay wadwadi jireen meel gooni ay la geli jireen. Salaatul yuhuud baa la yidhaah, nooc gaara bay leedahay oo bahal faraara la weeye oo dadkuba kala duwan yahay, qolaba qoysku sibay u tukadaa, wadaadadu sibay u tukadaan, caamadu sibay u tukataa, salaad isku midaba ma ahaba. Markaas salaatul yuhuudka iska daayo iyo waxaa samaysateenoo muslimka ilaahay la tukada, rukuucdiiba haddana si gaara ilaahay u cayimay. Rukuucda iyo sujuuddu waa meelaha ugu cajiibsan, addoonkii sidaa u taagnaa isbidayay ayaa ilaahay isu dhul dhigaya oo markaasu marna madaxa foororinaya marna madaxu dhulka dhigayaaba. Labada meeloodee ugu cajiibsan weeye, subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbiy alaclaa, labadaasaa la kala akhriyaya. Warkacuu maca raakiciin, innagana dee ilaahay wuxuu waajib inaga dhigayba salaada inay raggu ku tukadaan masaajidada iyo jamaca. Wa haadihi salaa, saddexdan aayadooda isku xiga laba jeer baa ilaahay uu soo celiyay. Salaada oogana waa la yidhi, haddana wastaciinuu bisabri wasalaa, salaada gargaarsadana waa la yidhi. Salaad la'aani waa diin la'aan. Asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin anagu diin la'aanta waxaan u naqaanay waqtigii nabiga salaad la'aanta. Mujtamaceenna intee tukata magaalo walo tagtaba nisba yar ama tiro yar baa tukanaysa, masaajidada galaysa, rag iyo dumar inta kale way isdhex qaadayaan oo way iska midhiiqinayaan.
waxaad odhanaysaa war malaha dad baad soo dhex gashay aqaliyaddu ay islaamta waddamadii malaha islaamku uu ku yaraa ayaa timid oo adigaan arkaya nisba tiro yar inay tukanaysa intii kalena aanay ogeynba adaan iyo aqiimi toona hadihi salaa aday dankuuti ilaahay danumaha subxaana wa tacaala man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha haddaad xumaan samaysana aday ku dul taallaa haddaad wanaag samaysana adiga ayaa naftaada wanaajiyey daraasadaha lagu sameeyey akhiiran salaada kaaliga islaamba waxay ka markhaati kaceen faa'iidooyinkay leedahay qofka bani aadamka jirkiisa u leedahay oo ruuxdiisa u leedahay oo waxay u leedahay bulshada oo waxay u leedahay caafimaadka qofka ruuxda u leedahay oo qofka tukanaya iyo qofka kale isku degganaansha maaha waa dhab weeye arrintaas qofka tukanaya siduu nebi maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu kaco salaada xarig shaydaan baa ka furma markuu weysaystana mid labaad baa ka furma markuu tukadana mid saddexaad baa ka furma subaxdii buu soo shaqo tegaya isagoo nashida firfircoon oo faraxsan oo hadduu xataa shaqaysanaya kasta marka saan u qaabili karaya wa khabiisa nafs iyo tayiba nafs qofna isagoo faraxsan buu soo toosaya qofna isagoo iska kadeedan marka ruux dhan aad arkaysaa quudkeeda iyo waxay cunaysaa cunnada u ahay dhab ahaan waxa weeyaan cibaadada ugu muhiimsan weeye marar badan waataynu soo xusnay markaad tukanaysa arkaanul islaamkii oo dhan baad la imanaysa waad tukanaysaa tukashadii waad waddaa ashahaadadii miyaanay ku jirin salaada waad ashahaadanaysaa waad soomaysa oo soonku xaguu ka yimid intaa tukanaysa ma waxbaad cunaysaa mise waxbaad cabaysa soonka iyo salaada sooma kulmaan meelahay ka midaysan waxaa ka mid a qof kastoo tukanaya uu soomay waad xajaysaa arkeedaad u tukanaysaa dee haddaad koonfur u tukata ama sharqi miyay ka ansaxaysaa miyay waad xajaysaa sakadiina waad bixinaysaa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha qof kastoo tukanaya naftiisiibuu nadiifinayaa oo uu sakaynayaa sidaasaa markaa sacaadada dadku maanta ay doondoonayeen degganaanshaha adoo soo dawakhay markaad masaajidkaa timaado ee aad tukato ee aada qur-aanka dhagaysato ee aada wardido ee aada ducaysato adigoo degay oo kala miirmay ayaad masaajidka baxaysa haddii kale adigoo murugsan waxay leeyihiin salaadu ku dheeraan mayna oo faa'iidooyinka inaga waxaba inagu filan faa'iidooyinka diineed ay leedahay iyo kuwa aakhiray leedahay iyo kuwa ruuxda eh xataa kuwan wax qorqore daraasadeeya ee wax baadhbaadha waxay yidhaahdeen qofka salaada tukanaya caafimaad badan buu jirkiisu ka helaa dad badan baa luqadda caafimaadkuun fahmaya haddii la yidhaahdo wadna xanuun baa ku haya dhakhtar walba wuu maraya laakiin haddii la yidhaha wadna xanuunkii dembigaa ku helaa oo ku haya wadaadu iska dhaaf buu leeya waxba ima hayaan aana og taas wadna xanuunka dembigaana ka weyn wadna xanuunkan xididadu awdmayaana ogow tusaale yaroo keliyaynu ka soo qaadanayna waxaynu ogsoonahay diinteennu gabadha caadada leh iyo ta dhiigga dhalmada leh salaadu miya ku waajibaa mise kuma waajibaha kuma waajibaha salaada waa laga daayay intay caadada leedahay mana soo qallaynayso laakiin islaanta uur kale ka war miyaa laga daayay salaada islaanta uur kale miyaa laga daayay maya salaadii waa lagu leeyay way tukanaysa oo labadooda iyomaa culus haddii culays wax looga daynayo tan bishii sideedaad maraysa ama bishii sagaalaad jilbahaabay ku kacaysa laakiin tan caadada le way iska xiimaysaaba way iska ordaysaaba labada iyomaa fudud tan caadada le baa fudud tan uurkaliina way culustay laakiin haddaa maxaa tan looga daayay ee tan culus looga dayn waayo adigu culayskana aad eegaysaa laakiin culayskaa qarsoon baa jira oo ilaahay unu og yahay subxaana wa tacaala addoommihii baadhbaadhayna xikmaddii gadaal ay wax ka soo heleen ruuxa dumarka ah ee uurkalihii salaada waxay ka heshaa bay leeyihin culimadu faa'iido aanay ka helaynin tan caadadani faa'idaas maxay tahay markuu qofku rukuucsan yahay iyo markuu sujuusan yahay qofka maskaxdiisa iyo makaankiisu dhiig badan buu qaataa bay dhahe dhiig badan ayaa ku soo shubma oo faa'iido u ah oo ilmaha uurka ku jira wuxuu noqonayaa taqdiya iyo tandiif waanu nadiifinayaa qidaa iyo raashinno wuu yahay ilmaha intay rukuucsan tahay iyo intay sujuudsan tahay iyagu waa exercise ba u yaqaanaane exerciska noocaasa ama dhaqdhaqaaqa noocaasa markay samaynayso dhiiggaa badan buu makaanku helayaa ilmihii baa dheef badan helaya sidaa daraaddeed xaamiladaas iyadaaba faa'iidayba ilmaheediibaaba faa'iidayba
oo koritaan ka helay. Laakiin tan caadada leh soo dhiig kama soconin. Haddii dhiig kale makaankii ku shubmo, miyaanay dhiig baxayn? Iyadu way dhiig baxaysaa bay idhaahdeen. Isku celcelis muddada ay toddobada cishe ee caadada ay ka socoto ugu dhowaan litir dhiigaa ka shubma. Marka haddaba ay salaadii tukato, waxaa ku dhici doona in makaankii dhiig ku soo shubmo oo dhiiggii uu ka dhammaado. Weliba dhiigga qaybta difaaca unugyada cadcad samaysa, qaybtaasibaa markaa ayaa ka waxaysmaysa ama ka dhammaanaysa ama ka naaqusaysa cudurraday u nuglaanaysa. marka xigmaddaasaa ku jirto tan xaamilada ana faa'iiday u noqotay cibaadadii iyo dhaqdhaqaaqan ay salaadii samaynaysa, tanna dhibkaasay ku tahay alcaliimu alkhabiir alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. ilaahay baa wax walba ogsoo subxaana wa tacaala. Waa tusaale un wax wal oo ilaahay uu ku farayba waxaad ogaataa in xigmadi ku jirto subxaanahu wa tacaala. وهذا ما أقوله وأستغفر الله والله سبحانه وتعالى أعلم. يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد. waxaa la yidhaha kulli laa yajtamicu takthiiru watxqiiq. Laba arrimood ma kulmaan baa la yidhahdaa marka wax gudbinaya ama wax la sheegayo. In taxqiiq la sameeyo oo wax la sheego ama wax la sharxo, iyo in takthiir la sameeyo casharka la badiyo, iyo in waqtigii la yareeyo. Wax isqabanaya ma hadduu waqtigu yar yahay, dee ama sharaxaa yaraanaya ama casharkaa yaraanaya. Haddii la yidhaahdo casharka ha la badiyana sharaxaa yaraanaya. Marka dee saasay noqotay, innagoo aan wax badan soconin baa waqtigii dhacaya. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Nimankii reer banu israa'iil ilaahay ula hadlo waxau yidhi waa aayadda 44 ee suuratu albaqara, ata'muruuna annaasa bilbir, dadka ma waxaa faraysaan samaha, watansawna anfusakum, naftiinana waa ka ilaawaysaan, macnaha waa ka dhaafaysaan, wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, idinkoo kitaabkii akhriyay. Reer banu israa'iil waxyaabuu ilaahay ku qabsaday, ku eedeeyey, ku ceebeeyey waxaa ka mid ah ee innagana laynooga digayo in dadka wanaagga la faro adiguna aanad samaynin, iyadoo weliba aqoontii jirto dadku diintii ay garanayaan. arrintaasi waxay sheegaysaa jaahilnimo iyo caqli la'aan. waa kas la'aan wey, waa waxa weeye qofkii aan waxba kala garanayn caqligu wuxuu kuu sheegaya baa dhaafaysa xataa cilmi marka laga tago. marka had iyo jeer waxay caado u lahaayeen wadaadadoodu markay caamada u warramayaan waxay odhan jireen, laydhaa afka loo soo dhuubee laydhaa bal ka warrama maxamed kan carbeed iyo ka warrama, waxay odhan jireen run buu sheegaya laakiin isagu ma raacayo. marka si guud loo hadlay laakiin taa may odhan jirin, way qarin jireen. waxaa dhacay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan dhallinyaro yuhuudiya baa u shaqayn jiray, isagoo sii dhimanaya ayuu aabbihii u yimi. markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu sii dhimanayo, dee wuxuu sameeyey wixii qofka muslimkaa la gudbanaayo inuu tawxiidka u bandhigo cid walba, iska ashahaado buu dhahay ashahaado. aabbihii oo ag fadhiyo aagay, macnaheedu waxa weeye aabba miyaan ka yeelaa, adic muxamedda maxamed iska aqbala buu yidhi. inankii wuu ashahaato uu islaamay. kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtii buu la hadla, wuxuu yidhi ninkani waa innagoo uu islaamay, aas oo qaad oo maydh oo kafantii ha loo sameeya waajibaadka. waxaan uga jeedaa odaygan isagaa meesha fadhiya maxamed adeecna wuu leeyahay, isaguna ma adeecayo. xadiidku waa saxiix, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. marka waxaa ceeba inaad wanaagga samayso, wanaagga inaad dadka u sheegto adiguna aanad samaynin, xumaanta inaad dadka u diiddo adiguna aad falayso. qof kastuu ceeb ku yahay, wadaaddada oo dhan ceeb kuma aha, cid walba ceeb ku yahay. inkastoo qofku haddii uu wanaagga dadka farayo oo aanu isagu fulinaynin lama odhanayo faridana iska dah,
walaba waajib dee inaad samaysana waa waajib ku saaran wanaagga inaad samayso inaad dadka fartaana waa waajib soo laba waajib maaha labadii waajib hadduu qofku mid sameeyuu dadka farayo wanaagga laakiin aanu samaynaynin odhan mayno war intaad faraysana iska daa ee waxaan leenahay war waad faraysaa e adiguna fuli dee marka afar xaalaad jira xaaladda u wanaagsan waxa weeye inuu qofku wanaagga sameeyo dadkana faro qofkaasi acla daraja martabadii rusushu taagan yihin qofka ku xigaana waxa weeye qof wanaagga samaynaya aan cidnaba faraynimba halkiisan unbuu iska wardiyayaa khayr wuu wadaa un khayrka isagu waa saalixan walaysa muslixan isagu wuu iska wanaagsanyahy laakiin dadka ma wanaajiyo qofka ku sii xigaana waxa weeye qof wanaaggii dadka faraya laakiin isagu aan fulinayn qofka ugu liitaana waa maxay wanaagna ma sameeyo dadkana ma faro dee waa afartaa xaalo marka kan mid baa ka sii liita oo waxaa ka sii liitaa kii aan isagu wanaagna samaynayn wanaagna dadka faraynin caqligu sidaa uu sheegayo sharciguna sheegayaa wuxuu ku leeyahay waryaane wajaadkiiyo sigaarka anagu ilaahay nagu ibtilay qabriga waa ku ibtilaysanaa war balaayada anigaa ku adhax jaba iska ilaaliya war dhaaruushkaasaan qaatay oo sida ragga qaarkood ka dhawaajiyeen anigaa ku sunoobayoo dhakhtaru bay caruurtaydu ku jirtaaye war in maadare idinkuna iska ilaaliya dee isagii baa markaa eedayoo xumaantii markuu isagu eeday ayuu dadkana uga digayaa marka kii liqliqee la aamusay u dhaamaadee marka afartaa xaalo weeye waaye atamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun waa arrin aad u khatar badan nebi maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa usaamatu bnu zayd uu warinayo bukhaari iyo muslim ku sugan maalinta qiyaamaha ama marka had iyo jeer ahlu naarku ay naarta galaan nin baa naarta dhexdeeda xiidmuhu ka soo dhacaya isagoo cadaaban buu xiidmihii jiidi kari waayaya saa ugu wareegaya dadkii ahlu naarkaabaa ku soo ururaya waxay leeyihiin war xagee lagaa raacay adiga waxaabaanu ku ogay inaad ahayd wadaa dadka wanaagga u sheega mid wanaagga sheegaa baad ahayd xumaanta dadka waad u diidi jirtay maxaa ku helay meeshan maxaa ku keenay waa tan aan jiidayso urtii iyo uslahadii wuxuu leeyay halkay layga raacay waxayd wanaagga dadka waan fari jiray mana fali jirin xumaantana waan u diidi jiray aniguna waan booshaaqi jiray waan samayn jiray halkaasa layga raacay idan markaa qowlkeenna iyo ficilkeennu ha iswaafaqsanaada qof walba waajibi ku tahay taas wastaciinuu bisabri wasalaah wainaha la kabiiratun ilaa cala alkhaashiciin sabirkiiyo salaada gargaarsada markaad doonayso inaad sabirto waxaad ku sabraysaa cibaadadaad gudanaysa sabir bay u baahantay maxaa shaydaan inagu lifaaqan oo ku riixaya kolba markaad istidhaahdo wardi bal iminka ka soo qaad tukaad istiri sunnihii ama dikri akhri baad istiri ama qur-aan akhri baad istiri telefoonaha soo dhacaya midbaa halkan ka soo baxaya kula ballansanaa ama ku mashquulinaya markaasay xusuusi kugu imanaysa nin aanad xusuusnaynba ballantiisa iyo wixiisa ayaa markaa xusuus baa kugu imanaysa dabeedna waad laabaysa haddana waad soo kala bixinaysaa wax kalaa bilaabmaya nin baan shaqo kalaba lahayn inuu intaasu ina weydaariyo un mooyaane marka sabir daacada aynu gudanaynaa sabir weyn bay u baahantay dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta iyo xaaraantu sabir bay u baahantay inaad nafta ka xakamayso xiisay u haysaa way u haliilaysa musiibooyinka inagu dhacayaa waxay u baahan yihiin sabir qofkii kale adhaxdu ka jabayaa uu barooranayaa wuu oohin buu ka sii daynayaa walbukaa waadaatu man laa qudrata lahu itaal darradiisa wuu iska ooyayaa cadowgu sabir buu u baahan yahay haddii kale waa lagula soo kacayaa meelaad martay la arki maayo dacwaddu sabir bay u baahantay cilmigu sabir buu u baahan yahay noloshuba waa sabir waxa macno iyo dhadhan u sameeya waxyaabaha ku saacidaya waxaa ka mid a inay salaadaadu badantay salaadaadu badantay markuu nebigu murugo dareemo xagga cibaadadu u carri jiray sabirku waxa uu kuu fududeeyaa musiibada sabir la-aantuna musiibaday kuu jabisaa oo waa musiibo labaad bal salaadaasa ilaahay arrin dhaba buu inoo sheegay wuxuu uhi wainaha la kabiiratun ilaa cala alkhaashiciin way ku weyn tahay dad ilaahay u soo jeeda oo khushuuc lahoo qalbigoodu ilaahay la haya mooyaane kii kale way ku weyntay imisaad aragtay rag iyo dumarba qof caafimaad qaba oo dhallinyaraa oo muruqya kuusan oo cirkaa u boodayo jiimka ciyaaraya kubadda ciyaaraya laa yatawadau walaa yusalli marala markaad tidhaahda maad weysiisan oo ma tukanaa ka annahum xumurun mustanfira farad min qaswara xaggaas uu sii ordaya fooda dhigi maayo laguma kari maayaba marka waxaa ku cusleeyay ibliis baa ku cusleeyey
إن إلهي كوفدو داية عبادة دا وادق إيا نعمة وين وين ولبنا كد دالة عبادة والبا سنة هيدا صوم كسنة هيدا صلاة سنة هيدا سكدة سنة هيدا حج كسنة هيدا ويا سنة هو وحو الدفاع بها فرق هداد سنة كصوت لابسطو خدك الله إسكوها يستاع وحوية يام حي وفرق مركا عدو قال لدونا يلي للدفاعه وحالا سمية رسيف إيريا لسمية إيريا آدو فقو حد كاقة كفو وحالا سمية وحالا يقان عصريا حرب الاستباق دقال هذا كهرتق على سمية انت أنا عدو قسو كبسو دولين بهل كيس الله قطقا عدو قلنا سينا واشيطان مركا وين هجوم كو سميسا وين الدفاع أحرطا هديك لو حالا إسكو قبسانيا حد كأودن بيو أهل كي فرالك dad badan ba faralka uu ku mitido sunnaha ka tagaya marka riifanka kugu sii dhacaya wax way faralku ba marka dabanaad ka tagaysa alladheena yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un akhira husus ba halkan ilahay u sheega waa dad inay ilahay la kulmayaan bay ku qanacsayeen ilahay inay hor tagayaan ibaadada waxa ku dhib yareeya inaad ilahay xusuusanta iyo inaad akhira xusuusanta qofkan ilahay xusuusnayn ibaadadiisu waa ibaado caado qofka ilaahay xusuusana cibaadadiisu waa cibaado rabbi uu gudanayo dhadhan leh marka xusuusta ilaahay inay kugu jirtaa wax weyn weey xusuusta aakhirana waa saas oo kale quraanku aad buu uga waramataa liman kaana yarjullaaha wal yawmal aakhir al yawmal aakhir qofka xusuusani de wuxuu leeyahay soo la isxisaabin maayo soo janna lagu heli maayo soo cadaab laga badbaadi maayo arrimaha soo dhan buu sawiranayaa cibaadadu way u fududtay ya bani israa'iila ilaahay uu ku soo celiyay خير بني إسرائيل أذكروا وحى حسنا نعمتي التي أنعمت عليكم نعمتي أن دين نعمي أن دين برواقي وأني فضلتكم إيانا أن دين كده راسية على العالمين عالمين تيوردن واتقوا يوما مارن كعب صدر لا تجزي نفس نفي آني أبال مرينين عن نفس نفك لا شيئا وحب آني كو أبال مرين كرين أما آني سين كرين أما آني كقودي كرين ولا يقبل منها نفتا الله هيستلق ما أقبله شفاعة وح إرجاء ولا يؤخذ منها نفتا الله قبصي لقى ما قاضي عدل مدح فرش ولا هم ينصرون لونه هيلين ما يدتك الله هيستو غير بنو إسرائيل حيث ويدين لي أن ضد كان إلهي والله الله يا وضد كي وقت جينا بيجتوجي عليه الصلاة والسلام dad kan talaabooyinkan ilaahay u qaaday waxyaabahan uu siiyayna iyo arrimahan dhacay ilaahay uu ka waramayaana waa aabayaashoodii hore qarniyo hore ahaa kaasaan idin yeelay oo kaasaa yeesheen hada kuwan loo yeeliyo kuwa yeelay waa kuwii barigii horeba haddana kuwa si toosa ilaahay ula hadlaya waa kuwii joogay waqtigii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam madiina deganaa saddex qolay ahaayeen banu qaynuqaa banu qurayda banu nadiir صدح لا قبيلة كلها يا نمي قلوا لي بقى مركي قال هذا الله صو صفتين قال هذه مشركين تي عربيد وكي قلوا لبا نبيه دل لايا كأري مدينة عليه الصلاة والسلام مركو حيس ودين له محاوحي كوي هر الله سمية أما أي سميين كوا النبي وقت جيسي شوقي لا قلها الله يا إلا لا يوحى صان ودين سميني يا وحى صان سميسه إلا كوا مواهبه به وحلا قلها الله يا مركو روي كوا أبتر سمية تي أبوه وحوي هاي بو إن كريه waa mid labaad weeyaan aabayaashoodii hore la mowqif yihiin aabayaashoodii hore ayay la mowqif yihiin macnaha la aragti qofka hadaa isku aragti tihiin ama kala maqnaada ama wada joogo isku liisun baa ku qoranti saadaraadeed ba hadalku kuwa waqtigan ugu socdaa reer banu israa'il waan idinka fadilay nicmadaydii xusan nicmada reer banu israa'iil suuradana quraabaad arkayseen ee aad u fara badan tahay nicmadii diinta iyo nicmadii dunyada iyo nicmadii madaxtinimada iyo nicmadii cadowga laga difaacay iyadoo nicmadaasi noocyaaba isdaba socotaa mid badan oo ka mid a nicmadaana ilaahay uu ina siiyey marka jawaabta laga doonayo iyaga mid ka wanaagsan aynu bixinno wey waqti waqtiyada ka mida buu ay reer banu israa'iil ilaahay uhi wanii fadaltukum cala alcaalamiin caalamiintii waqtigaa joogay wey عالم كريم كما هو هذا برجع فضلنا يعني مكوا ملعونين لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم نعد الباود بيس برجع سيف فضلنا يعني مر والبعد إلهي رميسة رسوسي سرع ذا كتاب كي سرع ذا فضلا ورديرات له هذا برجع هاين
imikana waa dadka mu'miniinta ah ayaa fadilan, iyaguna waa malcuuniintii lala dagaalamayay. Haddii berigaa ilaahay uu qudus xoreeya oo nimanka waaweyna camaaliqada gaalada ah ka saara, inkastay ka baqdeen, haddii lagu yidhi berigaa oo ilaahay safkooda uu ku jiray maadaama ay muslimiin waqtiga ahaayeen, maantana iyagaa la xoreynaya oo cadowga qudus laga saaray ee ku soo duulay waa iyaga, maadaamay gaalo yihiin. Mar walba ilaahay waxa ku soo dhow oo uu fadilayaa u dheeraa siinayaa oo safkooda uu ku jiraa dadka isaga rumaysan subxaana wa tacaala. Taa waxaan uga jeedaa kuma doodi karaan annaga abi ka abulahayno ku dhalannayo dalka iyagiiba ahaydo, hadday dalkaagii ahayd diin bay ku ahayd, waa goobii muqadaska ahayo, kolba cidda ilaahay ogola diinta xaqa haysa ayaa ehel u ah. Haddii aad taa ka baxda ehel uma ahid, waa lagaa saarayaa. waxa ilaahay uu xusayaa subxaana wa tacaala, wataquu yowman laa tajzi nafsu can nafsin shay, waa aakhira xusuusin, sayn horaba u soo xusta. Waana aayadda u dambaysa, aayaddan macnaheedu kale weeye, suuradda xaggee dambe ku jirta qur-aanka oo dhan soo gabagabaysa. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah thumma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadl. ergo iyo madax furasho aakhiro, qofka haddii ilaahay qabsado oo malaa'igtii ilaahay ku markhaati kacdo oo maxkamaddii ilaahay uu ku fashilmo, laba arrimood oo adduunyada qofka la qabsado lagu maareeyo halkaa ma yaalaane, ha ugu hagaagin halkaa. haddaad halkaa ugu hagaagto waad ku waalan oo waad ku xiiq. midi waxa weeye ergo, waa tan ay carabtu yidhaahdaan alwusdatu fawqa alqaanuun aw alwasaata, in la wasteeya qaanuunkaaba ka sarraysaa bay dhahe. haddaad heshay amiir ku wasteeya macal qaanuunkaa la jabinayaa bayna, waa shafaacadii taaha ugu hagaagin halkaa. walaa yukhadu minha cadlun, cadluntuna waa madax furasho. mararka qaarkood baa maqasha xabsigu u dheeraa u adkaa, laakiin ii baa la ogol yahay. maxkamaddu waxay ogoshay xabsiga inaad iibsan karto ood madax furasho qaadan karto, xataa islaamkeennu wuu ogol yahay. gaalada kuwa la qabqabto faimaa mannan bacdu waimaa fidaan, soo mahay suuratu maxamed, waa madax furasho waa laga qaadan karaa, siduu nebigu beder sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa lagu dilayaa ama waa lagu daynayaa ama madax furashaa lagaa qaadayaa. halkaa ha ugu hagaagintaana walaa yukhadu minha cadl, madax furashana ma taalla maxkamadda ilaahay qofka ku fashilma xagga naarta loo sii wadaa. walaa hum yunsaruun, waxay arrin saddexaad oo ah, had iyo jeer haddii cid la qabsada adduunyada cid baa u kacdo oo tol iyo xidid iyo dowlad mid kastaba ha ahaatee ilaaha lasoo dhiciyo, colhal la kawino, intaynu colab aabullo, intaasoo hebel baa laynaga haystaaye, bi'i waaye aan u hiilinaan soo furfurno. walaa hum yunsaruun, saddexda aakhira midna looguma hagaage, ilaahay oo la iska dhisaa lagu badbaadaaye saa u soo diyaar garooba. nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagaa tusaale iska dhigay markay soo degtay aayaddii ilaahay uhi waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa dadka qaraabadaada, toos buu ilaahay nebiga ula hadlay, adigu u horeeyo qaraabadaada u dig. wuxuu u yeedhay quraysh iyo jilibadiisii iyo markii dambe eedadiisa fii u yeedhay, inantiisii faadimo u yeedhay, wuxuu leeyahay laa ugnii canki min allaahi shay-an, anigu ilaahay xaggiisa waxba kaagama qaban karo. aakhiro, xoolahayga wax iga weydiisa intan adduunka kuu joogo, laakiin nebi maxamed baa eedo u ahaa iyo nebi maxamed baan inantiisii ahaa, meesha ka shaqayn mayse ilaahay iska dhis oo wax wanaagsan samee. xadiidkii saxiixaa nebigu saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. idan markaa halkaa waxaa yaalla siduu nebigu tilmaamay, waman baaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, qofka uu camalkiisu dib rido abtirsiimadiisu ma horumariso. qof waliba waa wuxuu ilaahay la hortago, rag iyo dumar iyo culimo iyo cuquul, tartan baa ilaahay xaggiisa loogu jiraa. hadday dumarku tartankaa ku badiyaan qaar badan oo ragga ah, rag baan ahay iyo reer hebel baanahay, maa yamshi, socon maayo. ee ilaahay saasuu ku soo dhoweynayaa kuna jannaynayaa. ilaahay waxaynu ka baraynaa waxaa faraha badan reer banu israa'iil uu kala hadlay, inagana laynaga doonayo allah inoo fududeeyo waxa la inoo diidayna allah inaga badbaadiyo. wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. ya munzil alaayaati walfurqaani bayni wabaynaka xurmatu alquraani ashrax bihi sadrii limacrifati alhuda waacim bihi qalbii min ashayaani.